سبحانك إني كنت من الظالمين السلام عليكم ورحمة الله wabarakaatuhu. halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo dadka afka soomaaliga ku hadla dhammaantiin meel kastaad adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. bismi illaahi araxmaan araxiim. allaahuma salli calaa sayidina muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa ibraahiima wacalaa aalihi ibraahim إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أمد يقو حيران برنامج هذا يدكو حيران وحايد الله يا هاي وحايدكو سلامي يا سلامة إسلام كوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامي يا دمانتين dal iyo dibadba ummadaha ku nool. waxaan idin sheegayaa marka ugu horeysa hadaaya min allah. ogaada soomaaliyey hanuunka inuu ka yimaado allah subxaana watacaala agtiisa inuu ka yimaado. inaan qofna ku hanuunin karinin, inaan qofna ku hagaajin karinin, laakiin inuu shaydaan uu kaa adkaan karo oo adigoo hanuunsanna uu ku hallaabin karo. waxaadna ogaataan adigoo shaydaanku wato inuu allah subxaana watacaala inuu ku hanuunin karo. alxamdulilaah baraha bulshada waxaan soo galay 2016kii December aakhirkeedii. waa xijaabnaa adoon allah baan ahaa, ilaahay baanu xijaabnaa oon adoontiisa ahaa. waxaan baraha bulshada la soo galay waa ogeydeen. waxaan been ka sheegay ma la soo gelinin, kelmad been ah lama soo gelinin. wax run ah oo igu dhacay baan la soo galay. waxay igu dhacay waxay gaareen heerar badan ba ila gaareen. youtube-kayga waxyaalo badan baan ka hagaajin doonaa insha allah. dib habeyn baan ku sameynayaa. dhinaca wanaaggaan ugu shaqeyn doonaa. qofkii daawadow subscribe-ka saaro si casharada aan soo duubo ama waxyaalahan soo geliyo aada ula socotaan. baraha bulshada markaan soo galay waxaan ahaa hooyo soomaaliyeed oo asturan, hooyo soomaaliyeed oo xijaaban, hooyo soomaaliyeed oo wanaagsan, hooyo soomaaliyeed. danuub waa galnaa, laakiin allah subxaana watacaala nagama dhigin maxsuum. laakiin waxa weeyaan hooyo shaqaysata baan ahaa. waxaan la soo galay baraha bulshada dhibaato. baraha bulshada weliba facebooka iyo markii dambaan kusoo biiray barta youtube-ka iyo snapchat. intaasaan lahaa. waxaan idin sheegayaa soomaaliyey horta waa isdulanaa, inagu waa isdulanaa. shaydaanna wuu jiraa. sababta waxa weeyaan markaad adoo gabar muslimada ah aada gaartid heer aad isqaawisid. ma haysano dad muslin ah oo wadaada ah ama dumar ah oo qalbi wanaagsan oo dhaha qofkan shalid saano ahaa hadduu waxaas ka hadlay ilaa xadkan inuu gaaro maxaa kalifay. laakiin waxaan rajeynayaa inaan waxyaalo badan soomaalida baraha bulshada inaan u noqdo hooyo. wixii qaldan aan ogahay in anigaba heerkii la gaarsiiyey inaysan gaarin, oon heerkaas xun aysan gaarin inaan baan rajeynayaa. oo aan dhinaca wanaagsan usoo jiito, oon wax ugu qabto waxyaalaha i dhaawacay. wixii aniga isoo gaaray aan la iloobay waxay tahay aniga waxaa la igu oran jiray baraha bulshada markaan soo galay. rag baa i caayi jiray, wadaada iisoo fariistay. rag aan wadaada ahayn baa iisoo fariistay. rag magac wadaad qaatay baa iisoo fariistay. dhig kastaba hala iila gaaro. waxaa la igu tilmaamay inaan waalnahay, wax walbaa la igu sameeyey. laakiin waxaasoo dhan aniguna inaan diido waxaas baan waxaan u gaaray heer walba u gaaray. caraduna waa camalu shaydaan. caradiina waxay i gaarsiisay heer xataa aan ogadeyda jirkayga ilaahay i siiyey inaan qaawiyo oo aanan wax aan la xishooda aysan jirin. markaan waayay wax iga xishooda baraha bulshada, da iiga xishooda, magac iiga xishooda, ehelnimo iiga xishooda, hooyanimo iiga xishooda, muslimnimo iiga xishooda, soomaalinimo iiga xishooda, intaba waa waayay. da cimri laga xishoodaan taagnahayo anigu
habar 100 jira miihi laakiin dumar meesha igu fiicnaayeen baan taagna oo laga xishoon lahay hooyo wax dhashay baan ahaa ilmahayga waa laga xishoon waayey sow hooyada marka la dhibaateeyo reerka dhan bay dhibaato gaaraysaa ilmahayga damage gaarayaan aniga gaarayaan family anyway wax walbaan waayey waxaan arkay baraha bulshada oon 2 habeenba la ooynayay gabar Soomaaliyeed in wadadii aniga la igu waday oo nin Soomaaliyeed la taagan yahay yaa ku waalaya daawa qaadata waa xiiranaysa waa isqaawin subxaanallah wax ka celinaya oo nin ah oo wadaad ah oo iimaan leh oo inta soo istaaga meel dhihi kara maxay tahay shalay gabar baa la lahaa waa ku qaawiyay iyo anaa ku qaawiyay maanta in gabar kale la dhaho maanta oo ayada hooyo anagu waa daalanahay anagu haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed waa daalanahay qurbaanu joognaa dal wadan dagaal baanu ka nimid dagaal anagana looguma talagelin anagu waxaanu nahay xariim baanu nahay xariimkana waa la hagaajiyaa waa la qaboojiyaa anagu ilmaan single mother ku soo korsaday anagu civil war baan ka imid America markaan imidna oo aan dhibaatooyin badan iyo qaxooti badan iyo daal badan soo marayna America kuma nasan guur kuma nasan deganaansho kuma arag caruurta Rabbi subxaanahu wa tacaala ga bixiya iima hagaaginin oo balwad baa wadata inay dib ka hagaagaan Allah waxba lama aha Ilaahayga aniga way asturay inuu caruurtayda hanuuniyo waxba lama ahan laakiin community waxaanu ka dhalanay ama ka soo jeednaa aan isu nixin oo qofkii dhibaataysan sii fogeeya oo qofkii balwad yeesha sii fogeeya oo qofkii hadlacaaya oo qofkii buka mataqaana in miskiin loo tuugsanayo mooyaane aan qof aan asxaan loo suubiyo ma jirto anagu haddaynu Soomaalinahay wax inaga qarsoon ma jiraan dad badan baa waxay igu dhahaan baraha bulshada iga soo waca waxay igu dhahaan qofkan adaa soo caansaaray anigu ma soo caansaarin qofka xun oo ummadda ku dhex jira inuu weligaan xumaan inagula dhex jiro iyo inaan ka hadalno sida nijaasada loo daahiriyo wax ka wanaagsan ma jiraan qaladaadka waxa weeye inaan iska qabanno qofka xun inaan iska qabanno qofka wanaagsan inaan garab siino wadaadkeena inaan qiimayno inuu wadaadkuna qiimeeyo dumarka la qiimeeyo gabadha la yiraahdo Aamina Muuse Weheliye habeenkii dhaweyta oo Facebookeeda la galay oo la yiri waan ku waalaya waan ku qaawinaya waan ku xiiraya way taabatay waxaan ku sheegayaa Aamina Muuse walaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hiliyo idinka gabdhaha Soomaaliyeed oo shalay iimaynaan hilin waxaad moodeen wixii beenta la sheegay anigu victim baan ahaa aniga noo yar waa la soo kubsaday Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ay asturay ee jirkayga ii qariyay ee aan ballan ku qaaday maanta wax ka dambeeyay inaynaan wajigayga xataa arkinin oo niqaabkaas idin xirnaado baan ku dhaartay anigoo yar baabtiga isoo kufsada inaan kalmad beena ka sheegin oo iga hooseeya inaan ka hadlo dambiba ma ahan dambi wixii kugu dhacay wad ka hadli kartaa inuu macallinkayga dugsiga isoo farxumeeyay baan ku dhaaranayaa oo kitaabka gacanta ku saarayaa oo ana been ka sheegin inuu macallinkaygii kale isoo taabtay baan ku dhaaranayaa oo ana been ku sheegaynin Allah subxaanahu wa tacaala baan markhaati gashaday Allah baan markhaati ka dhigtay Soomaaliyey waad aragteen way soo baxday maanta Ilaahay inuu ii hiiliyay anigoon dhimanin baan waxyaalo badan oo baraha bulshada aan keenay iyo waxyaalo badan oo baraha bulshada la iiga sameeyay ayaan ku arkay waxaan ku arkay 5 jir baa la igu kufsaday 3 jir gabar yaroo nin uu leeyahay ayada ay kufsatay waan ku arkay waxaan arkay intaasoo gabdhood oo naftoodii ku waayay ayagoo la kufsaday waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo sidii aniga la igu yiri waan ku qaawinayaa dharkan ka furaya anaa ku qaawiyay anaa dharka ka furay anaa ku xiiray anaa YouTube ka xiray sidii baraha bulshada la iiga yiri oo intaasoo jeer soo daaray oo dadka dhageysiiyay oo culummo ka kacda iyo caamo ka kaca iyo dumar ka kaca midna aan waayay maanta inay gabar Soomaaliyeed oo anigoo kala oo walaashaya oo wadnahayga oo soo qaxday oo qurbo joogta oo hooyo ah oo awlaad dhashay oo sidaydoo kale u tiri bayn ciil baa depression igu dhacay oo daawooyin u qaatay tiri in la dhaho waa lagu waalayaa
in lagu caayo xanuunkii ilaahay noo keenay, ilaahayna naga caafimaadiyey, lagu caayo in aan weyno wax inaga celiya. dumarow allah baan leenahay, allah baan addoonkiisi nahay, allah cid nooga sokaysa ma jiro. dumarow allah laga boqo, allah weyn ee waaxidka ah, ee caadilka, ee xasiiska, ee qafuurka. aniga daawadaydi waa hela, aniga ilaahay waa i daaweeye, aniga daawadaydi waa hela, aniga waa caafimaad, anigu waa caafimaaday, caafimaadkan caafimaaday baanay soo asturay. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii dhibaataysanay in ilaahay dhibaatada kaa bi'iyo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii ciilana ilaahay inuu ciilka kaa bi'iyo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii caajisana ilaahay inuu caajiska kaa qaado. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii qaawanay ilaahay inuu ku asturo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii ciilana ilaahay inuu ciilka kaa bi'iyo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii irsaaqad haysana ilaahay inuu irsaaqad waasaca ku siiyo. ilaahay waxaan ka baryay gabar walboo soomaaliyeed meeshii ka dawalaysa ilaahay inuu ka tiiriyo. ilaahay waxaan ka baryay nimanka soomaaliyeed in ilaahay xaqa tuso, wadaadadeena ilaahay inuu xaqa tuso baan allah ka baryay. allah waxaan ka baryay in ilaahay awlaada inuu hagaajiyo. allah waxaan ka baryay in ilaahay quluubteena wanaagga ku rogo. allah waxaan ka baryay, ilaahay waxaan ka baryay inuu qof walba meeshu ka dawalaay ka tiiriyo baan allah ka baryay. waa jiranahay oo waa daalanahay oo cudurkii waa laynagu caayay, oo daalkii waa laynagu caayay, oo caruurtii inaga xumaatay waa laynagu caayo. laakiin allah baanu hoos dhiganaynaa, allah cid inaga xigta male. cudurka caafimaadkiisa allah haya, shaydaanka waxa looga hanuunsamo allah baa haya, allah baa inaga celin kara shaydaanka. hanuunka allah baa haya oo ina hanuunin kara. asturaada allah baa ina asturi kara. caafimaadka inaga maqan allah baa ina siin kara. awlaadana allah baa ina siiyey, isagaana inuu hagaajin kara. waxaan idiin sheegayaa horey aan u soconno, dulmiga aan iska dayno, diradiraalaha aan iska dayno, inaan iscayno aan iska dayno, aan isu miciino. gabdhaynu nahay, daa kasta aynu nahaano waynu daalanahay. dalkeeni baa la soo baabi'iyey, annagoo raggeena caayay, annagoo raggeena xumaynayn. raggeenu waa dhibaataysan yihiin. dhibaatadu meeshay uga timidna waxa weeyaan markay yaraayeen baa gabdhahooda loo gumeeyey. anigu markaan wax raadiyey oo maskaxdaydu wax raadisay, gabdhaha yaryarka oo guriga jooga oo wiil ayada la eg ama ka weyn loogu shaqaynayo, ohda iyo ahda iyo habaarka. gabdhuhu habaar rabaan markay yaryar yihiin, ma malayn kartid. waa saqiir, waa innocenti, ma fahante. waxa weeyaan baryadooda waa la aqbalayaa. ilaahay waxa weeyaan waa caadil. ilmaha caadil, wixii hore inugu dhacay way dhaceen. hadda ka bacdi wiilasha saan dhibaata idinkaga dhicinin. gabdhaha ay u shaqaynayo oo loo gumaynayo, oo wiilku aaminsan yahay inay gabadha aanu guriga gabar shaqaalo ka ah inay tahay uu u qabo, oo wiilku booska yahay. wiilasheena waxa baabi'iyey waa gabdhaha loogu xamaalayay. wiilasha yaan la baabi'in. wiilku waa xoog buu leeyahay, wiilku caqli buu leeyahay, wiilku gacmuu leeyahay. wiilka waxa loo soo jiida ayaa ka daran. wiilku waa qabsan karaa. gabadha walaashiisa iyo wiilka shaqadaha loo simo. gabdhaha dhibaatada laga daayo. habeenkaan dhalanaa nalaga dhacay, habeenkaan dhalanaa nalaga dhacay. nimanka soomaaliyeed dee xataa meel fadhiyaana la dhaho xaaskaagu waa dhashay, maxay dhashay gabar haddii la dhaho ayadaa is dhashay buu dhahaya. dhibaataan sheeganaa, waxbaa qabnaa. inaguna waa isdulanaa gabdhaha soomaaliyeed. oo ilaaha idinku dhaarshay gabdho isdulanka iska daaye. inagaa isdulana, annagaa laysu keen adeegsadaa. anagoo daalan, gabadheena daalan caawiya. haddaadan caawinayn cayda ka daaye. gabadheena dhiban dhibaatada ka daaye. gabadheena daalan daalka ka daaye. dhibaatada ku haysan ka daaye. gabdhaha soomaaliyeed oo isu wiiliya waa isu wiilin karnaa. gabadhaas aamina muuse weeliya waxaan ku leeyahay walaalo, ilaahay wax ku qaawiyo kuguma keeno.
ilaahay wax kuu xiira kuguma keeno. anagoo qurux miiran, anigoo qurux badan walaalo, anoo diinla oo imaanla oo jilbaabka soo galay baa la iqaawiyey oo tolka iqaawiyey oo rag soomaaliyeed iqaawiyey oo la isugu kay tagay. walaalo waa ku garab istaagaynaa, inta aan nool nahay waa ku garab istaagaynaa. waxba qabiil nagama gelin, qabiil malihin, addoomadii allah baynu nahay. allah baan maceena ka dhiganaynaa, ayadiisaan huwanaynaa, ilaahay baan baryaynaa, allowdaan badsanaynaa. hanuunka allah bixiya. maadariyo asxaabay, intaasaan rabaa inaa idiin sheego. aniga hadda ka bacdi maraqaawan baad sheegaysaa ee garbasaarigu arki maysaa. niqaabkaas wejigayga ku xiran saan ugu xiray saakayto ilaahay baa ogaa. gabar kasta iyo wiil kasta iyo nin kasta oo wax iga sheeganayaan cafis baan idin weydiistay. cafis inaa i cafisaan baan idin weydiistay. ilaaha subxaana watacaala ee akoonkan taagay, ee arsaaqada bixiya, ee caafimaadka bixiyana ogow inuusan qofna qof magan oga dhiginin. koob yar hadduu kuugu shubayo iyo hadduu koob weyn kuugu shubayo, ilaahay wuxuu kuu qadaray waad helaysaa. hadday cudur tahay, hadday mataqaanaayeeto caafimaad tahay, hadday arsaaqo tahay, hadday dhibaato kala tahay, wax kasta. laakiin waxaa la raadinaya anaga saburkeena. kuwii ku sabra allah naga dhigo, kuwii ku samra allah naga dhigo, kuwii ku samra. ilaahow dhibaatadan soo maray, ilaahayow dhibaatadan soo maray. maantaan taagnaa heer walbaan soo maray. ilaahay asagaa inta ay celinayay, ilaahay asagaa inta ay celinayay, ilaahay asagaa inta ay celinayay. gabdhaha soomaaliyeed oo dadka warka u keena, gabdhaha soomaaliyeedow aniga war ha ii keeninin. anigu war ma doonayo. aniga qof in war la iiga keena dooni mayo. qof in necib in war la iiga keena dooni mayo. qof in necib in war mataqaanaayeeto wax la iiga soo qaado dooni mayo. qof iga hadlay in warkii cajaladiisa la iisoo diro dooni mayo. inuu qof aniga qof i kiciya. gabdho soomaaliyeed oo qurbaha jooga oo ii awooday anigoo homeless ah, oo wiil soomaaliyeed ilaahayga weyn oo waaxidka ah jannatul firdows ha siiyo. cabdirasaaq ilaahay waxaan ka baryay arsaaqada adduunka iyo awlaad bara kale, guri bara kale ilaahay inuu ku siiyo. annagoo dhan ilaahay inuu na siiyo. wiilkii gurigiisa i geeyey ee allah darti ii geeyey, hooyo soomaaliyeed oo dhiban inaan aha igu geeyey. gabdho soomaaliyeed oo qurbaha jooga oo ii quurinin inay $50 iyo $100 intay isugu kay dardaraan guri ii kareeyaan oo warka ii keenaya. uma baahni war aniga in la ii keeno, uma baahni. qofkii i cunaya waa u fasax dhiigaygu, asaga maalinta qiyaamaha keenaya. qofkii i caayaya caydaydu waa u fasax, isagaa maalinta qiyaamaha keenaya. anigu qofkaan caayo anigaa surka la ii suraya hadduusan i cafiinin. laakiin qof i caawin kara inuu war ii keeno, iska dhigo inuu ehel ii yahay, ma aragtay, oo faan ii yahay, oo saaxiib ila yahay, no no. gabdhaha dumarland maalintan soo baxay iyo wiilashaba maalintan soo baxay ilaa maanta dadba mar imaadeen oo intaa i taageerayay, oo intaa dhibaatadeyda arkay. ilaahay waxaa inuu janalkaygu noqdo meesha qur-aanka laga akriyo, inuu janalkaygu noqdo meesha waxa wanaagsan soo gudbisa, inuu janalkaygu noqdo mid xumaanta ka nastahan, wixii hore oo dhan ilooba, mid cusub, albaab cusub furtaan allah weydiista inuu noqdo. janalkan qofka iskale waa aniga, youtubeka waxa iskale waa aniga, facebooka waxa iskale waa aniga. hadduu naar ku galaayo waxa ku galaya naarta waa aniga, hadduu janno ku galaayo waxa jannada ku galaayo waa aniga. hadalka qofka ku hadlo waa aniga, khayr iyo sharba waxa hadlo waa aniga. qof kale maan, qofna qof dembigiisa ma qaadayo. gabdhaha soomaaliyeed oo baraha bulshada ka hadlo waxaa idin leeyahay yaan lagu oranin saaxiib baan kulahayo naar yaan lagu jiidi. anigu waxaan ku fiicanaa weliga iyo allahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله wabarakaatuhu. halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo dadka afka soomaaliga ku hadla dhammaantiin meel kasta adduunka dacaladiisa.
kaga shoog aad kaga nooshihiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaan ummadda igu xiran barnaamijyadayda ku xiran waxaa idin leeyahay, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. idin salaamayaa dhammaantiin dal iyo dibadba ummadaha ku nool. waxaan idin sheegayaa marka ugu horeysa hadaaya min allah. ogaada soomaaliyey, hanuunka inuu ka yimaado allah subxaana watacaala agtiisa, inuu ka yimaado, inaan qofna ku hanuunin karinin, inaan qofna ku hagaajin karinin, laakiin inuu shaydaan uu kaa adkaan karo oo adigoo hanuunsanna uu ku hallaabin karo. waxaadna ogaataan adigoo shaydaanku wato inuu allah subxaana watacaala inuu ku hanuunin karo. alxamdulilah, baraha bulshada waxaan soo galay December aakhirkeedii. waa xijaabnaa adoon allah baan ahaa, ilaahay baan u xijaabnaa oon adoontiisa ahaa. waxaan baraha bulshada la soo galay waa ogeydeen, waxaan been ka sheegay ma la soo gelinin, kelmad been ah lama soo gelinin, wax run ah oo igu dhacay baan la soo galay. waxay igu dhacay waxay gaareen heerar badan ba ila gaareen. youtube-kayga waxyaalo badan baan ka hagaajin doonaa insha allah, dib habeyn baan ku sameynayaa. dhinaca wanaaggaan ugu shaqeyn doonaa. qofkii daawadow subscribe-ka saaro si casharada aan soo duubo ama waxyaalahan soo geliyo aada ula socotaan. baraha bulshada markaan soo galay waxaan ahaa hooyo soomaaliyeed, hooyo soomaaliyeed oo asturan, hooyo soomaaliyeed oo xijaaban, hooyo soomaaliyeed oo wanaagsan, hooyo soomaaliyeed. danuub waa galnaa, laakiin allah subxaana watacaala nagama dhigin maxsuum. laakiin waxa weeyaan hooyo shaqaysata baan ahaa. waxaan la soo galay baraha bulshada dhibaato. baraha bulshada weliba facebooka iyo markii dambaan kusoo biiray barta youtube-ka iyo snapchat. intaasaan lahaa. waxaan idin sheegayaa soomaaliyey, horta waa isdulanaa, inagu waa isdulanaa. shaydaanna wuu jiraa, shaydaanna wuu jiraa. sababta waxa weeyaan markaad adoo gabar muslimada ah aada gaartid heer aad isqaawisid. ma haysano dad muslin ah oo wadaada ah ama dumar ah oo qalbi wanaagsan oo dhaha qofkan shalay saan oo ahaa hadduu waxaas ka hadlay ilaa xadkan inuu gaaro maxaa kalifay. laakiin waxaan rajeynayaa inaan waxyaalo badan soomaalida baraha bulshada inaan u noqdo hooyo. wixii qaldan aan ogahay in anigaba heerkii la gaarsiiyey inaysan gaarin, oon heerkaas xun aysan gaarin inaan baan rajeynayaa, oo aan dhinaca wanaagsan usoo jiito, oon wax ugu qabto waxyaalaha i dhaawacay. wixii aniga isoo gaaray aan la iloobay waxay tahay aniga waxaa la igu oran jiray baraha bulshada markaan soo galay, rag baa i caayi jiray, wadaada iisoo fariistay. rag aan wadaada ahayn baa iisoo fariistay, rag magac wadaad qaatay baa iisoo fariistay. dhig kastaba hala iila gaaro. waxaa la igu tilmaamay inaan waalnahay, wax walbaa la igu sameeyey. laakiin waxaasoo dhan aniguna inaan diido waxaas baan waxaan u gaaray, heer walba u gaaray. caraduna waa camalu shaydaan. caradiina waxay i gaarsiisay heer xataa aan ogadayda jirkayga ilaahay i siiyey inaan qaawiyo oo aanan wax aan la xishooda aysan jirin. markaan waayay wax iga xishooda baraha bulshada, da iiga xishooda, magac iiga xishooda, ehelnimo iiga xishooda, hooyanimo iiga xishooda, muslimnimo iiga xishooda, soomaalinimo iiga xishooda, intaba waa waayay. da cimri laga xishoodaan taagnahayo anigu
habar 100 jira miihi laakiin dumar meeshay ugu fiicnaayeen baan taagna oo laga xishoon lahay hooyo wax dhashay baan ahaa ilmahayga waa laga xishoon waayey sow hooyada marka la dhibaateeyo reerka dhan bay dhibaato gaaraysaa ilmahayga damage gaarayaan aniga gaarayaan family anyway wax walbaan waayey waxaan arkay baraha bulshada oon 2 habeenba la ooynayay gabar Soomaaliyeed in wadadii aniga la igu waday oo nin Soomaaliyeed la taagan yahay yaa ku waalaya daawa qaadata waa xiiranaysa waa iska subhanallah wax ka celinaya oo nin ah oo wadaad ah oo iimaan leh oo inta soo istaaga meel dhihi kara maxay tahay shalay gabar baa la lahaa waa ku qaawiyay iyo anaa ku qaawiyay maanta in gabar kale la dhaho maanta oo ayada hooyo anagu waa daalanahay anagu haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed waa daalanahay qurbaanu joognaa wadan dagaal baanu ka nimid dagaal anagana looguma talagelin anagu waxaanu nahay xariim baanu nahay xariimkana waa la hagaajiyaa waa la qaboojiyaa anagu ilmaan single mother ku soo korsaday anagu civil war baan ka imid America markaan imidna oo aan dhibaatooyin badan iyo qaxooti badan iyo daal badan soo marayna America kuma nasan guur kuma nasan deganaansho kuma arag caruurta Rabbi subxaanahu wa tacaala ga bixiya iima hagaaginin oo balwad baa wadata inay dib ka hagaagaan Allah waxba lama aha Ilaahayga aniga way asturay inuu caruurtayda hanuuniyo waxba lama ahan laakiin community waxaanu ka dhalanay ama ka soo jeednaa aan isu nixin oo qofkii dhibaataysan sii fogeeya oo qofkii balwad yeesha sii fogeeya oo qofkii hadlacaaya oo qofkii buka mataqaana in miskiin loo tuugsanayo mooyaane aan qof aan asxaan loo suubiyo ma jirto anagu haddaynu Soomaali nahay waxay naga qarsoon ma jiraan dad badan baa waxay igu dhahaan baraha bulshada iga soo waxa waxay igu dhahaan qofkan adaa soo caansaaray anigu ma soo caansaarin qofka xun oo ummadda ku dhex jira inuu weligaan xumaan inagula dhex jiro iyo inaan ka hadalno sida nijaasada loo daahiriyo wax ka wanaagsan ma jiraan qaladaadka waxa weeye inaan iska qabanno qofka xun inaan iska qabanno qofka wanaagsan inaan garab siino wadaadkeena inaan qiimayno inuu wadaadkuna qiimeeyo dumarka la qiimeeyo gabadha la yiraahdo Aamina Muuse Weheliye habeenkii dhaweeyta oo Facebookeeda la galay oo la yiri waan ku waalaya waan ku qaawinaya waan ku xiiraya way taabatay waxaan ku sheegayaa Aamina Muuse walaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hiliyo idinka gabdhaha Soomaaliyeed oo shalay iimaynaan hilin waxaad moodeen waxay beenta la sheegay anigu victim baan ahaa aniga noo yar waa la soo kufsaday Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ay asturay ee jirkayga ii qariyay ee aan ballan ku qaaday maanta wax ka dambeeya inaynaan wajigayga xataa arkinin oo niqaabkaas idin xirnaado baan ku dhaartay anigoo yar baabtiga isoo kufsada inaan kalmad beena ka sheegin oo iga hooseeya inaan ka hadlo dambiba ma ahan dambi wixii kugu dhacay wad ka hadli kartaa inuu macallinkayga dugsiga isoo farxumeeyay baan ku dhaaranayaa oo kitaabka gacanta ku saarayaa oo ana been ka sheegin inuu macallinkaygii kale isoo taabtay baan ku dhaaranayaa oo ana been ku sheegaynin Allah subxaanahu wa tacaala baan markhaati gashaday Allah baan markhaati ka dhigtay Soomaaliyey waad aragteen way soo baxday maanta Ilaahay inuu ii hiiliyay anigoon dhimanin baan waxyaalo badan oo baraha bulshada aan keenay iyo waxyaalo badan oo baraha bulshada la iiga sameeyay ayaan ku arkay waxaan ku arkay 5 jir baa la igu kufsaday 3 jir gabar yaroo nin uu leeyahay ayada ay kufsatay waan ku arkay waxaan arkay intaasoo gabdhood oo naftoodii ku waayay ayagoo la kufsaday waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo sidii aniga la igu yiri waan ku qaawinayaa dharkan ka furaya anaa ku qaawiyay anaa dharka ka furay anaa ku xiiray anaa YouTube ka xiray sidii baraha bulshada la iiga yiri oo intaasoo jeer soo daaray oo dadka dhageysiiyay oo culummo ka kacda iyo caamo ka kaca iyo dumar ka kaca midna aan waayay maanta inay gabar Soomaaliyeed oo anigoo kala oo walaashaya oo wadnahayga oo soo qaxday oo qurbo joogta oo hooyo ah oo awlaad dhashay oo sidaydoo kale u tiri bayn ciil baa depression igu dhacay oo daawooyin u qaatay tiri in la dhaho waa lagu waalayaa
in lagu caayo xanuunkii ilaahay noo keenay, ilaahayna naga caafimaadiyey, lagu caayo in aan weyno wax inaga celiya. dumarow allah baan leenahay, allah baan addoonkiisi nahay, allah cid nooga sokaysa ma jiro. dumarow allah laga boqo, allah weyn ee waaxidka ah, ee caadilka, ee xasiiska, ee qafuurka. aniga daawadaydi waa hela, aniga ilaahay waa i daaweeye, aniga daawadaydi waa hela, aniga waa caafimaad, anigu waa caafimaaday, caafimaadkan caafimaaday baanay soo asturay. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii dhibaataysanay in ilaahay dhibaatada kaa bi'iyo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii ciilana ilaahay inuu ciilka kaa bi'iyo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii caajisana ilaahay inuu caajiska kaa qaado. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii qaawanay ilaahay inuu ku asturo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii ciilana ilaahay inuu ciilka kaa bi'iyo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii irsaaqad haysana ilaahay inuu irsaaqad waasaca ku siiyo. ilaahay waxaan ka baryay gabar walboo soomaaliyeed meeshay ka dawalaysa ilaahay inuu ka tiiriyo. ilaahay waxaan ka baryay nimanka soomaaliyeed in ilaahay xaqa tuso, wadaadadeena ilaahay inuu xaqa tuso baan allah ka baryay. allah waxaan ka baryay in ilaahay awlaada inuu hagaajiyo. allah waxaan ka baryay in ilaahay quluubteena wanaagga ku rogo. allah waxaan ka baryay, ilaahay waxaan ka baryay inuu qof walba meeshu ka dawalaay ka tiiriyo baan allah ka baryay. waa jiranahay oo waa daalanahay oo cudurkii waa laynagu caayay, oo daalkii waa laynagu caayay, oo caruurtii inaga xumaatay waa laynagu caayo. laakiin allah baanu hoos dhiganaynaa, allah cid inaga xigta male. cudurka caafimaadkiisa allah haya, shaydaanka waxa looga hanuunsamo allah baa haya, allah baa inaga celin kara shaydaanka. hanuunka allah baa haya oo ina hanuunin kara. asturaada allah baa ina asturi kara. caafimaadka inaga maqan allah baa ina siin kara. awlaadana allah baa ina siiyey, isagaana inuu hagaajin kara. waxaan idiin sheegayaa horey aan u soconno, dulmiga aan iska dayno, diradiraalaha aan iska dayno, inaan iscayno aan iska dayno, aan isu maciino. gabdhaynu nahay, daa kasta aynu nahaano waynu daalanahay. dalkeeni baa la soo baabi'iyey annagoo raggeena caayay, annagoo raggeena xumaynayn. raggeenu waa dhibaataysan yihiin. dhibaatadu meeshay uga timidna waxa weeyaan markay yaraayeen baa gabdhahooda loo gumeeyey. anigu markaan wax raadiyey أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله wabarakaatuhu. halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo dadka afka soomaaliga ku hadla dhammaantiin meel kastaad adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. bismi illaahi araxmaan araxiim. allaahuma salli calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa ibraahiima wacalaa aalihi ibraahim إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أمد إيقو حيران برنامج هذا إيقو حيران وحايد الله يا هاي وحايدكو سلامي يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامي يا دمانتين dal iyo dibadba ummadaha ku nool. waxaan idiin sheegayaa marka ugu horeysa hadaaya min allah. ogaada soomaaliyey hanuunka inuu ka yimaado allah subxaana watacaala agtiisa, inuu ka yimaado. inaan qofna ku hanuunin karinin, inaan qofna ku hagaajin karinin, laakiin inuu shaydaan uu kaa adkaan karo oo adigoo hanuunsanna uu ku hallaabin karo.
waxaadna ogaataan adigoo shaydaanku wato inuu allah subxaana watacaala inuu ku hanuunin karo. alxamdulilah baraha bulshada waxaan soo galay 2016kii December aakhirkeedii. waa xijaabnaa adoon allah baan ahaa, ilaahay baan u xijaabnaa oon adoontiisa ahaa. waxaan baraha bulshada la soo galay waa ogeydeen, waxaan been ka sheegay ma la soo gelinin, kelmad been ah lama soo gelinin, wax run ah oo igu dhacay baan la soo galay. waxay igu dhacay waxay gaareen heerar badan ba ila gaareen. youtube-kayga waxyaalo badan baan ka hagaajin doonaa insha allah, dib habeyn baan ku sameynayaa. dhinaca wanaaggaan ugu shaqeyn doonaa. qofkii daawadow subscribe-ka saaro si casharada aan soo duubo ama waxyaalahan soo geliyo aada ula socotaan. baraha bulshada markaan soo galay waxaan ahaa hooyo soomaaliyeed oo asturan, hooyo soomaaliyeed oo xijaaban, hooyo soomaaliyeed oo wanaagsan, hooyo soomaaliyeed. danuub waa galnaa, laakiin allah subxaana watacaala nagama dhigin maxsuum. laakiin waxa weeyaan hooyo shaqaysata baan ahaa. waxaan la soo galay baraha bulshada dhibaato. baraha bulshada weliba facebooka iyo markii dambaan kusoo biiray barta youtube-ka iyo snapchat, intaasaan lahaa. waxaan idin sheegayaa soomaaliyey, horta waa isdulanaa, inagu waa isdulanaa. shaydaanna wuu jiraa. sababta waxa weeyaan markaad adoo gabar muslimada ah aada gaartid heer aada isqaawisid, ma haysano dad muslin ah oo wadaada ah ama dumar ah oo qalbi wanaagsan oo dhaha qofkan shalid saan oo ahaa hadduu waxaas ka hadlay ilaa xadkan inuu gaaro maxaa kalifay. laakiin waxaan rajeynayaa inaan waxyaalo badan soomaalida baraha bulshada inaan u noqdo hooyo. wixii qaldan aan ogahay inuu anigaba heerkii la gaarsiiyey inaysan gaarin, oon heerkaas xun aysan gaarin inaan baan rajeynayaa, oo aan dhinaca wanaagsan usoo jiito, oon wax ugu qabto waxyaalaha i dhaawacay. wixii aniga isoo gaaray aan la iloobay waxay tahay, aniga waxaa la igu oran jiray baraha bulshada markaan soo galay, rag baa i caayi jiray, wadaada iisoo fariistay, rag aan wadaada ahayn baa iisoo fariistay, rag magac wadaad qaatay baa iisoo fariistay. dhig kastaba hala iila gaaro, waxaa la igu tilmaamay inaan waalnahay, wax walbaa la igu sameeyey. laakiin waxaasoo dhan aniguna inaan diido waxaas baan waxaan u gaaray, heer walba u gaaray. caraduna waa camalu shaydaan. caradiina waxay i gaarsiisay heer xataa aan ogadayda jirkayga ilaahay i siiyey inaan qaawiyo oo aanan wax aan la xishooda aysan jirin. markaan waayey wax iga xishooda baraha bulshada, da iiga xishooda, magac iiga xishooda, ehelnimo iiga xishooda, hooyanimo iiga xishooda, muslimnimo iiga xishooda, soomaalinimo iiga xishooda, intaba waa waayey. da cimri laga xishoodaan taagnahayo anigu habar 100 jira miihi, laakiin dumar meesha igu fiicnaayeen baan taagna oo laga xishoon lahay. hooyo wax dhashay baan ahaa. ilmahayga waa laga xishoon waayey. so hooyada marka la dhibaateeyo reerka dhan bay dhibaato gaaraysaa. ilmahayga damage gaarayaan, aniga gaarayaan family. anyway wax walbaan waayey. waxaan arkay baraha bulshada oon 2 habeenba la oynayay gabar soomaaliyeed in wadadii aniga la igu waday oo nin soomaaliyeed la taagan yahay. yaa ku waalayaa, daawaa qaadataa, waa xiiranaysaa, waa isqaawina. subxaan allah, wax ka celinaya oo nin ah oo wadaad ah oo iimaan leh oo inta soo istaaga meel dhihi kara maxay tahay shalay gabar baa lalahaa waa ku qaawiyey iyo anaa ku qaawiyey. maantana in gabar kale la dhaho maanta oo ayada hooyo anagu waa daalanahay. anagu haddaanu nahay hooyooyinka soomaaliyeed waa daalanahay. qurbaanu joognaa, wadan dagaal baanu ka nimid, dagaal anagana looguma talagelinin. anagu waxaanu nahay xariim baanu nahay. xariimkana waa la hagaajiyaa, waa la qaboojiyaa. anagu ilmahan single mother ku soo korsaday, anagu civil war baan ka imid. america markaan imidna oo aan dhibaatooyin badan iyo qaxooti badan iyo daal badan soo marayna, america kuma nasan, guur kuma nasan, deganaansho kuma arag. caruurta rabbi subxaana watacaalaagaa bixiya, iima hagaaginin oo balwad baa wadata inay dib ka hagaagaan. allah waxba lama aha. ilaahay aniga way asturay inuu caruurtayda
hanuuniyo waxba lama ahan, laakiin community waxaanu ka dhalanay ama kasoo jeednaa aan isu nixin, oo qofkii dhibaataysan sii fogeeya, oo qofkii balwad yeesha sii fogeeya, oo qofkii hadlacaaya, oo qofkii buka mataqaana in maskiin loo tuugsanayo mooyaane aan qof aan asxaan loo suubiyo ma jirto. anagu haddaynu Soomaali nahay waxay naga qarsoon ma jiraan. dad badan baa waxay igu dhahaan baraha bulshada iga soo waca, waxay igu dhahaan qofkan adaa soo caansaaray. anigu ma soo caansaarin. qofka xun oo ummadda ku dhex jira inuu weligeen xumaan inagula dhex jiro iyo inaan ka hadalno sida nijaasada loo daahiriyo wax ka wanaagsan ma jiraan. qaladaadka waxa weeye inaan iska qabanno, qofka xun inaan iska qabanno, qofka wanaagsan inaan garab siino, wadaadkeena inaan qiimayno, inuu wadaadkuna qiimeeyo, in dumarka la qiimeeyo. gabadha la yiraahdo Aamine Muuse Weheliye habeenkii dhaweyta oo facebookeeda la galay oo la yiri waan ku waalayaa, waan ku qaawinayaa, waan kuu xiirayaa, way itaabatay. waxaan kuu sheegayaa Aamine Muuse, walaalo ilaahay subxaana watacaala ha kuu hiliyo. idinka gabdhaha Soomaaliyeed shalay iimaynaan hilin, waxaad moodeen waxay beenta la sheegayay. anigu victim baan ahaa, anigaanoo yar waa laysoo kufsaday. ilaahayga subxaana watacaala ee asturay, ee jirkayga ii qariyey, ee aan ballanku qaaday maanta wax ka dambeeya inaynaan wejigayga xataa arkinin oo niqaabkaas idin xirnaado baan ku dhaartay. anigoo yar baa abtiga isoo kufsada, inaana kelmad beena ka sheegin uu iga hooseeyaa. inaan ka hadlo dembiba ma ahan dembi. wixii kugu dhacay waad ka hadli kartaa. inuu macalinkayga dugsiga isoo farxumeeyey baan ku dhaaranayaa, oon kitaabka gacanta ku saarayaa, oo aana been ka sheegin. inuu macalinkaygii kale isoo taataabtay baan ku dhaaranayaa, oo aana been ku sheegaynin. allah subxaana watacaala baan markhaati gashaday, allah baan markhaati ka dhigtay. soomaaliyey waad aragteen, way soo baxday maanta. ilaahay inuu ii hiiliyey anigoon dhimanin baan waxyaalo badan oo baraha bulshada aan keenay iyo waxyaalo badan oo baraha bulshada la iiga sameeyey ayaan ku arkay. waxaan ku arkay 5 jir baa la igu kufsaday, 3 jir ayada ay kufsatay waan ku arkay. waxaan arkay intaasoo gabdhood oo naftoodii ku waayey ayagoo la kufsaday. waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo sidii aniga la igu yiri waan ku qaawinayaa, dharkan kaa furaya, anaa ku qaawiyey, anaa dharka kaa furay, anaa kuu xiiray, anaa YouTube kaa xiray, sidii baraha bulshada la iiga yiri. oon intaasoo jeer soo daaray oo dadka dhegaysiiyey, oo culumo ka kacda iyo caamo ka kaca iyo dumar ka kaca midna aan waayey. maanta inay gabar Soomaaliyeed oo anigoo kale ah, oo walaashaya, oo wadnahaygii ah, oo soo qaxday, oo qurbo joogta, oo hooyo ah, oo awlaad dhashay, oo sidaydoo kale u tiri bayn ciil baa depression igu dhacay oo daawooyin u qaatay tiri, in la dhaho waa lagu waalayaa, in lagu caayo xanuunkii ilaahay noo keenay, ilaahayna naga caafimaadiyey, lagu caayo, in aan weyno wax inaga celiya. dumarow allah baan leenahay, allah baan addoonkiisi nahay, allah cid nooga sokaysa ma jiro. dumarow allah laga boqo, allah weyn ee waaxidka ah, ee caadilka, ee casiiska, ee qafuurka. aniga daawadaydi waa hela, aniga ilaahay waa daaweeye, aniga daawadaydi waa hela, aniga waa caafimaad, anigu waa caafimaaday, caafimaaday baanay soo asturay. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii dhibaataysanay in ilaahay dhibaatada kaa bi'iyo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii ciilana ilaahay inuu ciilka kaa bi'iyo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii caajisana ilaahay inuu caajiska kaa qaado. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii qaawanay ilaahay inuu ku asturo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii ciilana ilaahay inuu ciilka kaa bi'iyo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii irsaaqad haysana ilaahay inuu irsaaqad waasaca ku siiyo. ilaahay waxaan ka baryay gabar walboo Soomaaliyeed meeshay ka dawalaysa ilaahay inuu ka tiiriyo. ilaahay waxaan ka baryay nimanka Soomaaliyeed in ilaahay xaqa tuso, wadaadadeena ilaahay inuu xaqa tuso baan allah ka baryay.
allah waxaan ka baryay in ilaahay awlaada inuu hagaajiyo. allah waxaan ka baryay in ilaahay quluubteena wanaagga ku rogo. allah waxaan ka baryay ilaahay waxaan ka baryay inuu qof walba meeshu ka tawalaay ka tiiriyo. baan allah ka baryay. waa jiranahay oo waa daalanahay oo cudurkii waa laynagu caayay oo daalkii waa laynagu caayay oo caruurtii inaga xumaatay waa laynagu caayay. laakiin allah baanu hoos dhiganaynaa. allah cid inaga xigta male. cudurka caafimaadkiisa allah haya. shaydaanka waxa looga hanuunsamo allah baa haya. allah baa inaga celin kara shaydaanka. hanuunka allah baa haya oo ina hanuunin kara. asturaada allah baa ina asturi kara. caafimaadka inaga maqan allah baa ina siin kara. awlaadana allah baa ina siiyey, isagaana inuu hagaajin kara. waxaan idiin sheegayaa horey aan u soconno. dulmiga aan iska dayno. diradiraalaha aan iska dayno. inaan iscayno aan iska dayno. aan isu maciino. gabdhaynu nahay daa kasta aynu nahaano waynu daalanahay. dalkeeni baa la soo baabi'iyey. annagoo raggeena caayay, annagoo raggeena xumaynayn. raggeenu waa dhibaataysan yihiin. dhibaatadu meeshay uga timidna waxa weeyaan markay yaraayeen baa gabdhahooda loo gumeeyey. anigu markaan wax raadiyey oo maskaxdaydu wax raadisay, gabdhaha yaryarka oo guriga jooga oo wiil ayada la eg ama ka weyn loogu shaqaynayo, ohda iyo ahda iyo habaarka gabdhuhu habaar rabaan markay yaryar yihiin. ma malayn kartid. waa saqiir, waa innocenti. ma fahante. waxa weeyaan baryadooda waa la aqbalayaa. ilaahay waxa weeyaan waa caadil. ilmaha caadil. wixii hore inugu dhacay way dhaceen. hadda ka bacdi wiilasha saan dhibaata idinkaga dhicinin. gabdhaha ay u shaqaynayo oo loo gumaynayo oo wiilku aaminsan yahay inay gabadha aanu guriga gabar shaqaalo ka ah inay tahay uu u qabo oo wiilku booska yahay. wiilasheena waxa baabi'iyey waa gabdhaha loogu xamaalayay. wiilasha yaan la baabi'in. wiilku waa xoog buu leeyahay. wiilku caqli buu leeyahay. wiilku gacmuu leeyahay. wiilka waxa loo soo jiidayaa ka daran. wiilku waa qabsan karaa. gabadha walaashiisa iyo wiilka shaqadaha loo simo. gabdhaha dhibaatada laga daayo. habeenkaan dhalanaa nalaga dhaxay. habeenkaan dhalanaa nalaga dhaxay. nimanka soomaaliyeed dee xataa meel fadhiyaana la dhaho xaaskaagu waa dhashay. maxay dhashay? gabar hadii la dhaho ayadaa is dhashay buu dhahaya. dhibaataan sheeganaa, waxbaa qabnaa. inaguna waa isdulanaa. gabdhaha soomaaliyeed oo ilaaha idinku dhaarshay gabdho isdulanka iska daaye. inagaa isdulana. annagaa laysu keen adeegsadaa. anagoo daalan. gabadheena daalan caawiya. haddaadan caawinin cayada ka daaye. gabadheena dhiban dhibaatada ka daaye. gabadheena daalan daalka ka daaye. dhibaatada ku haysan ka daaye. gabdhaha soomaaliyeed oo isu weeliya waa isu weelin karnaa. gabadhaas aamina muuse weeliya waxaan ku leeyahay walaalo, ilaahay wax ku qaawiyo kuguma keeno. ilaahay wax kuu xiira kuguma keeno. anagoo qurux miiran, anigoo qurux badan walaalo, anoo diinla oo imaanla oo jalbaabku soo galay baa la iqaawiyey oo tolka iqaawiyey oo rag soomaaliyeed iqaawiyey oo la isugu kay tagay. walaalo waa ku garab istaagaynaa. inta aan nool nahay waa ku garab istaagaynaa. waxba qabiil nagama gelin. qabiil malihin. addoomadii allah baynu nahay. allah baan maceena ka dhiganaynaa. ayadiisaanu wanaynaa. ilaahay baan baryaynaa. allowdaan badsanaynaa. hanuunka allah bixiya. maadariyo asxaabay intaasaan rabaa inaa idiin sheego. aniga hadda ka bacdi maraqaawan baad sheegaysaa ee garbasaarigu arki maysaa. niqaabkaas wejigayga ku xiran saan ugu xiray saakayto. ilaahay baa ogaa. gabar kasta iyo wiil kasta iyo nin kasta oo wax iga sheeganayaan cafis baan idin weydiistay. cafis inaa i cafisaan baan idin weydiistay. ilaaha subxaana watacaala ee akoonkan taagay ee arsaaqada bixiya ee caafimaadka bixiyana ogow inuusan qofna qof magan oga dhiginin. koob yar hadduu kuugu shubayo iyo hadduu koob weyn kuugu shubayo, ilaahay wuxuu kuu qadaray waad helaysaa. hadday cudur tahay, hadday mataqaanaayeeto caafimaad tahay, hadday arsaaqo tahay, hadday dhibaato kala tahay, wax kasta. laakiin waxaa la raadinaya annaga saburkeena.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله wabarakaatuhu. halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo dadka afka soomaaliga ku hadla dhammaantiin meel kastaad adduunka dacaladiisa aad kaga nooshihiin. acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. bismi illaahi araxmaan araxiim. allaahuma salli calaa sayidina muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa ibraahiima wacalaa aalihi ibraahim إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أمد إيقو حيران برنامج هذا إيقو حيران وحايد الله ياهي وحايدكو سلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام يا دمانتين dal iyo dibadba ummadaha ku nool. waxaan idin sheegayaa marka ugu horeysa hadaaya min allah. ogaada soomaaliyey hanuunka inuu ka yimaado allah subxaana watacaala agtiisa, inuu ka yimaado, inaan qofna ku hanuunin karinin, inaan qofna ku hagaajin karinin, laakiin inuu shaydaan uu kaa adkaan karo oo adigoo hanuunsanna uu ku halaabin karo. waxaadna ogaataan adigoo shaydaanku wato inuu allah subxaana watacaala inuu ku hanuunin karo. alxamdulilah baraha bulshada waxaan soo galay 2016kii December aakhirkeedii. waa xijaabnaa adoon allah baan ahaa, ilaahay baanu xijaabnaa oon adoontiisa ahaa. waxaan baraha bulshada la soo galay waa ogeydeen. waxaan been ka sheegay ma la soo gelinin, kelmad been ah lama soo gelinin, wax run ah oo igu dhacay baan la soo galay. waxay igu dhacay waxay gaareen heerar badan ba ila gaareen. youtube-kayga waxyaalo badan baan ka hagaajin doonaa insha allah. dib habeyn baan ku sameynayaa. dhinaca wanaaggaan ugu shaqeyn doonaa. qofkii daawadow subscribe ka saaro si casharada aan soo duubo ama waxyaalahan soo geliyo aad ula socotaan. baraha bulshada markaan soo galay waxaan ahaa hooyo soomaaliyeed oo asturan, hooyo soomaaliyeed oo xijaaban, hooyo soomaaliyeed oo wanaagsan, hooyo soomaaliyeed. danuub waa galnaa, laakiin allah subxaana watacaala nagama dhigin maxsuum. laakiin waxa weeyaan hooyo shaqaysata baan ahaa. waxaan la soo galay baraha bulshada dhibaato. baraha bulshada weliba facebooka iyo markii dambaan kusoo biiray barta youtube-ka iyo snapchat. intaasaan lahaa. waxaan idin sheegayaa soomaaliyey horta waa isdulanaa, inagu waa isdulanaa. shaydaanna wuu jiraa. sababta waxa weeyaan markaad adoo gabar muslimada ah aad gaartid heer aad isqaawisid. ma haysano dad muslin ah oo wadaada ah ama dumar ah oo qalbi wanaagsan oo dhaha qofkan shalay saan oo ahaa hadduu waxaas ka hadlay ilaa xadkan inuu gaaro maxaa kalifay. laakiin waxaan rajeynayaa inaan waxyaalo badan soomaalida baraha bulshada inaan u noqdo hooyo. wixii qaldan aan ogahay inuu anigaba heerkii la gaarsiiyey inaysan gaarin, oon heerkaas xun aysan gaarin inaan baan rajeynayaa. oo aan dhinaca wanaagsan usoo jiito, oon wax ugu qabto waxyaalaha i dhaawacay. wixii aniga isoo gaaray aan la iloobay waxay tahay aniga waxaa la igu oran jiray baraha bulshada markaan soo galay. rag baa i caayi jiray, wadaada iisoo fariistay. rag aan wadaada ahayn baa iisoo fariistay. rag magac wadaad qaatay baa iisoo fariistay. dhig kastaba hala iila gaaro. waxaa la igu tilmaamay inaan waalnahay, wax walbaa la igu sameeyey. laakiin waxaasoo dhan aniguna inaan diido waxaas baan waxaan u gaaray heer walba u gaaray. caraduna waa camalu shaydaan.
caradiina waxay i gaarsiisay heer xataa aan ogadayda jirkayga ilaahay i siiyey inaan qaawiyo oo aanan wax aan la xishooda aysan jirin markaan waayay wax iga xishooda baraha bulshada, da iiga xishooda, magac iiga xishooda, ehelnimo iiga xishooda, hooyanimo iiga xishooda, muslimnimo iiga xishooda, soomaalinimo iiga xishooda, intaba waa waayay. da cimri laga xishoodaan taagnahayo anigu habar 100 jira miihi, laakiin dumar meesha igu fiicnaayeen baan taagna oo laga xishoon lahay. hooyo wax dhashay baan ahaa, ilmahayga waa laga xishoon waayey. so hooyada marka la dhibaateeyo reerka dhan bay dhibaato gaaraysaa, ilmahayga damage gaarayaan, aniga gaarayaan family. anyway wax walbaan waayey. waxaan arkay baraha bulshada oon 2 habeenba la oynayay gabar Soomaaliyeed in wadadii aniga la igu waday oo nin Soomaaliyeed la taagan yahay, yaa ku waalayaa, daawaa qaadataa, waa xiiranaysaa, waa isqaawin. subxaan allah, wax ka celinaya oo nin ah oo wadaad ah oo iimaan leh oo inta soo istaaga meel dhihi kara maxay tahay shalay gabar baa lalahaa waa ku qaawiyey iyo anaa ku qaawiyey, maantana in gabar kale la dhaho maanta oo ayada hooyo. anagu waa daalanahay, anagu haddaanu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed waa daalanahay, qurbaanu joognaa, wadan dagaal baanu ka nimid, dagaal anagana looguma talagelin. anagu waxaanu nahay xariim baanu nahay, xariimkana waa la hagaajiyaa, waa la qaboojiyaa. anagu ilmaan single mother ku soo korsaday, anagu civil war baan ka imid America. markaan imidna oo aan dhibaatooyin badan iyo qaxooti badan iyo daal badan soo marayna, America kuma nasan, guur kuma nasan, deganaansho kuma arag. caruurta rabbi subxaana watacaalaagaa bixiya, iima hagaaginin oo balwad baa wadata inay dib ka hagaagaan. allah waxba lama aha, ilaahay aniga way asturay inuu caruurtayda hanuuniyo, waxba lama ahan. laakiin community waxaanu ka dhalanay ama kasoo jeednaa aan isu nixin, oo qofkii dhibaataysan sii fogeeya, oo qofkii balwad yeesha sii fogeeya, oo qofkii hadlacaaya, oo qofkii buka mataqaana in maskiin loo tuugsanayo mooyaane aan qof aan asxaan loo suubiyo ma jirto. anagu haddaynu Soomaali nahay waxay naga qarsoon ma jiraan. dad badan baa waxay igu dhahaan baraha bulshada iga soo waca, waxay igu dhahaan qofkan adaa soo caansaaray. anigu ma soo caansaarin. qofka xun oo ummadda ku dhex jira inuu weligaan xumaan inagula dhex jiro iyo inaan ka hadalno sida nijaasada loo daahiriyo wax ka wanaagsan ma jiraan. qaladaadka waxa weeye inaan iska qabanno, qofka xun inaan iska qabanno, qofka wanaagsan inaan garab siino, wadaadkeena inaan qiimayno, inuu wadaadkuna qiimeeyo, in dumarka la qiimeeyo. gabadha la yiraahdo Aamina Muuse Weheliye habeenkii dhaweyta oo facebookeeda la galay oo la yiri waan ku waalayaa, waan ku qaawinayaa, waan ku xiirayaa, way itaabatay. waxaan kuu sheegayaa Aamina Muuse, walaalo ilaahay subxaana watacaala ha kuu hiliyo. idinka gabdhaha Soomaaliyeed shalay iimaynaan hilin, waxaad moodeen waxay beenta la sheegayay. anigu victim baan ahaa, anigaan oo yar waa laysoo kufsaday. ilaahayga subxaana watacaala ay asturay, ee jirkayga ii qariyey, ee aan ballan ku qaaday maanta wax ka dambeeya inaynaan wejigayga xataa arkinin oo niqaabkaas idin xirnaado baan ku dhaartay. anigoo yar baa abtiga isoo kufsada, inaana kelmad beena ka sheegin uu iga hooseeyaa. inaan ka hadlo dembiba ma ahan dembi. wixii kugu dhacay waad ka hadli kartaa. inuu macalinkayga dugsiga isoo farxumeeyey baan ku dhaaranayaa, oo kitaabka gacanta ku saarayaa, oo aana been ka sheegin. inuu macalinkaygii kale isoo taataabtay baan ku dhaaranayaa, oo aana been ku sheegaynin. allah subxaana watacaala baan markhaati gashaday, allah baan markhaati ka dhigtay. Soomaaliyey waad aragteen, way soo baxday maanta ilaahay inuu ii hiiliyey anigoon dhimanin baan waxyaalo badan oo baraha bulshada aan keenay iyo waxyaalo badan oo baraha bulshada la iiga sameeyey ayaan ku arkay. waxaan ku arkay 5 jir baa la igu kufsaday, 3 jir gabar yaroo nin uu leeyahay ayada ay kufsatay waan ku arkay. waxaan arkay intaasoo gabdhood oo naftoodii ku waayey ayagoo la kufsaday. waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo sidii aniga la igu yiri waan ku qaawinayaa, dharkan kaa furaya, anaa ku qaawiyey, anaa dharka kaa furay, anaa kuu xiiray, anaa YouTube kaa xiray, sidii baraha bulshada la iiga yiri. oon intaasoo jeer soo daaray oo dadka dhegaysiiyey, oo culumo ka kacda iyo caamo ka kaca iyo dumar ka kaca midna aan waayey.
ya maanta inay gabar soomaaliyeed oo anigoo kale ah oo walaashaya oo wadnahaygii ah oo soo qaxday oo qurbo joogta oo hooyo ah oo awlaad dhashay oo sidaydoo kale u tiri bayn ciil baa depression iigu dhacay oo daawooyin u qaatay tiri in la dhaho waa lagu waalayaa, in lagu caayo xanuunkii ilaahay noo keenay, ilaahayna naga caafimaadiyey, lagu caayo in aan weyno wax inaga celiya. dumarow allah baan leenahay, allah baan addoonkiisi nahay, allah cid nooga sokaysa ma jiro. dumarow allah laga boqo, allah weyn ee waaxidka ah, ee caadilka, ee xasiiska, ee qafuurka. aniga daawadaydi waa hela, aniga ilaahay waa i daaweeye, aniga daawadaydi waa hela, aniga waa caafimaad, anigu waa caafimaaday, caafimaadkan caafimaaday baanay soo asturay. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii dhibaataysanay in ilaahay dhibaatada kaa bi'iyo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii ciilana ilaahay inuu ciilka kaa bi'iyo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii caajisana ilaahay inuu caajiska kaa qaado. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii qaawanay ilaahay inuu ku asturo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii ciilana ilaahay inuu ciilka kaa bi'iyo. ilaahay waxaan ka baryay gabadhii irsaaqad haysana ilaahay inuu irsaaqad waasaca ku siiyo. ilaahay waxaan ka baryay gabar walboo soomaaliyeed meeshay ka dawalaysa ilaahay inuu ka tiiriyo. ilaahay waxaan ka baryay nimanka soomaaliyeed in ilaahay xaqa tuso, wadaadadeena ilaahay inuu xaqa tuso baan allah ka baryay. allah waxaan ka baryay in ilaahay awlaada inuu hagaajiyo. allah waxaan ka baryay in ilaahay quluubteena wanaagga ku rogo. allah waxaan ka baryay, ilaahay waxaan ka baryay inuu qof walba meeshu ka dawalayo ka tiiriyo baan allah ka baryay. waa jiranahay oo waa daalanahay oo cudurkii waa laynagu caayay oo daalkii waa laynagu caayay oo caruurtii inaga xumaatay waa laynagu caayo. laakiin allah baanu hoos dhiganaynaa, allah cid inaga xigta male. cudurka caafimaadkiisa allah haya, shaydaanka waxa looga hanuunsamo allah baa haya, allah baa inaga celin kara shaydaanka. hanuunka allah baa haya oo ina hanuunin kara. asturaada allah baa ina asturi kara. caafimaadka inaga maqan allah baa ina siin kara. awlaadana allah baa ina siiyey, isagaana inuu hagaajin kara. waxaan idin sheegayaa hore